soo dhawaada daawad ee cabdijariirsho wayad la socotaan khilaafka ka dhexalowsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland iyo dowlada federaalk soomaaliya ayaa xoogeystay iyadoona shalay gelinkii dambe laba ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda re wasaare xamse cabdi bare ay xilka iska casileen kadib markii muranka dowlada dhexe iyo dowlada federaalk soomaaliya uu xarkaha goostay dhinaca kale daawadayaal madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islam axmed madoobe ayaa shir wadatashi ah ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ku matela maamulka jubbaland madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xildhibaanadan casuumay sideeda bishan كل الوضع تشيا أو حلبان ذا أحمد محمد سلام أحمد مذوب أحمد دونا أيانا كني عدونا مقر ذا كسمه حرونتا كمل جارك هو مملكة كسوماليد إيه جبلان xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ku matela dowlada jubbaland waxaan ku casuumayaa kulan wadatashi ah oo aan kaga tashan doono xaalada siyaasadeed ee dalka oo e, da ka dhacay magaalada kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ah ee jubbaland taariikhda sideeda ilaa iyo kow iyo tobanka novembar labada kun iyo afar yo labaatanka ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada jubbaland xiisadaha siyaasadeed ee jubbaland iyo dowladda federaalk soomaaliya ee cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii axmed maxamed islaam axmed madoobe uu ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee muqdisho ka dhacay toddobaadkii tegayarrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay isku macsalaameeyeen ayaa ah nuuca doorashada ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu raba in dalka laga hirgeliya taasoo ah doorasho qof iyo cod ah iyo qorshaha madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uo ah doorasho dadban taas oo xilligeeda ku dhacda waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareerayo axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynay inuu qabsado doorasho dadban taas oo bilaaban doonta qabanqaabadeeda toddobaadyada soo aadan dhankiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa gadaal ka riixay ansixinta qodobadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ka maqnaayeen jubbaland puntland iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarka ah ee s a c khaatuma waxaa uuna rabaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud in baarlamaanka uuu ansixiya bisha novemba in la meelmariya heshiis uu ku sheegay in ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka oo la xiriira doorasho qof iyo cod ah islamarkaana loogu gudbay hanaanka doorashooyinka dadban ee dalka waxaa sidoo kale lagu wadaa in baarlamaanka ay ansixiyaan in muddo hal sana ah looga kordhiyay mudaxileedka dowlad goboleedyada dalka taas oo qeybka waxyaabaha ay ku heshiyeen madasha wadatashiga qaran ee ay ka maqan yihiin maamulada puntland s c khaatuma iyo maamulka jubbaln ugu dambeyntii taas ayaa keentay in madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu isaga baxa shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada muqdisho ee caasimada dalka dhinaca kale daawadalgelinkii dambe ee shilay xukuumadda rewar xamse cabdi bare ayaa la kulantay dhabarjab xoogleh kadib markii ay iscasileen laba kamid ah golihiisa wasiirada kuwaasi oo kasoo jeeda dowlad gooleedka soomaaliyeed ee jubbaland wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda reare xamsa cabdi bare cabdirashiid jere ayaa iska casilay xilkaasi isagoona istiqaaladiisa is-casilaada u gudbiyay reware xamsa cabdi bare gelinkii dambe ee shalay waxaa xigay xildhiban axmed cismaan ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda kaas oo noqday wasiirkii labaad ee ka soo jeeda jubbaland oo iska casila xilka xukuumadda rwr xamse cabdi bare taas so oo dadka siyaasada da soomaaliya falankeeya ay ku tilmaameen dhabarjab xooggan oo soo gaaray xukuumadda rwr xamse cabdi bara maalin gudaheeda wasiir cabdirashiid oo deegaan ahaan kasoo jeeda jubbaland ayaa is-casilaadiisa ku sababay dhowr arrimood oo intooda badan uu ku eedeeyay xukuumadda iyo xisbiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee u b d jire ayaa sheegay in go-aankiisa iscasilaada ay qeyb ka tahay in dowladda dhexe aysan wax ixtiraama u haynin deegaanada uu kursiga ugu fadhiyo islamarkaana ay ku howlan tahay sidii deegaanadaasi colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed looga abuuri lahaa waa sida uu ku sheegay war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo gelinkii dambe o shalay uu soo saaray wasiirka qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland oo Aa, aan la xilin ayaa noo sheegay in iyagu ay aqbaleen codsiga madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe islamarkaana ay tegi doonaan xarunta kumeelgaar kuwa maamulkaasi jubbaland ee kismahay si ay ugu qaybgalaan shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay hogaamiyaha jubbaland lama oga sida ay suurtagal ku tahay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuiyada federaalk soomaaliya ee laga soo doorta jubbaland ay ugu safri karaan kismaayo iyadoo la ogyahay in sagaali iyo tobanka bishii sebteember dowladda federaalk soomaaliya ay garoonka aadan cadde ay ka hor istaagtay in ay ka dhoofaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed kuwaasi oo u jeeday xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed warkaan waxaa kasoo kora wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkusoo gudbin doonaa haddii uu baraali ka noqdo gaar ahaan wararka la xiriira xiisadaha ka dhex tulan amaba xiisadaha ka dhex aloosan maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexee fadlan ka mid noqo saxabadta ku xiren cabdijiliil shw waxaanu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya ee caalamka islamarkaa ay dhacayaan iyaga oo faahfaasan falanqeyntoodan si ta nabad geliyo